waa salaam aad baatiina magacayga waa maxaa gaadhiga daawaneysna yaa ma youtube maanta waa maalin kale vlog kaleeto la anyway sidii ahaataba maanta magaalo kale ayaa u socda magaalada aad tagaya waxaa la dhahaa standing soon wuxuu ku taalaa isheekeen adi 80 km banaanka magaalada tabore ku taalaa laakiin jasiirada banaankeedu ku yaal xitaa waa sii tagaya soo marka waxaan rajaynayaa insha Allah kanaalka maxaa la isheekeen waxaan rajaynayaa muuqaalkaan inuu noqdo muuqaal qurux badan vlog badan aad ka wada heshaan insha Allah comment igu dhaaf wax walba postiga su'aalaha aad soo dhigin insha Allah jimcaha soo socdo oo saddex maalin hadda ka dhimanta ayaa kasoo jawaaba muuqaalka sameynaya insha Allah daawasho wacan geed walba caleenta ayuu daadinayaa laakiin caleemo qurux badan waaye waxaan filimada uun ayaa ka arki jirnay ama filimaanta cabsicabsida ah shaqadeeda xaggaas gadaal ayay ku taalaa yani shaqadii gurigeyga waxay isku jiraan 500 km oo yani gaari inaa u qaato ma u baahni 5 daqiiqeedoo kale mana iska soo baxa is ka soo lugayaar xaggan waa meesha terminaalka baabuurka kaca baabuur noocaasi waaye alaabtan saane kugu imaaneysaa adi waxaan wadaa lambar 12 maanta alaabtan xaggan waaye soo intaan dan ayaa qaadaya maanta stoobyadan waxaana waa stoobyada istaagaa infat laakiin waxaan sameeyaa waa isku dardaraa stoobyada si ay ugu noqdaan maxaa la dhahaa wax yar waxuu ahaa stoob oo katastrofaale yani wuxuu ahaa 68 baakeed hal box kaliya la gelinayo wuxuu ahaa hal buur oo buuxa yani shabaq buuxa iyo boorso stoob kale ma garanayo meesha tagana meeshu noqonaya laakiin waa fiirinayaa waxaan umaleeyaa kulay dhinaca xeebta maanta aada shalle waxaa aada dhinaca baadiyaha laakiin isku wado waaye magaalo lahayo lila edet waxay jirtaa idina iska dhe 22 daqiiqo waaye waa 30 km waa arkeenaa marka waxay noqoto teeda kaleeto waxaa ogaataan markuu waqtiga sidaan isku bedelaya isla markii habeen ay noqonayso hadda waxay ogaataa yani gabal dhac laakiin waxaa waa ii sheegeen 4:10 ama 2:00 ee 6:20 waxaa kale ogaataan mar walba saan mugdiga u soo aata salaada hoosta ay iska soo galeysaa haddaa ta markaa terminaalka ka soo baxay duhur ayaa la aadaamay hadda markaa meeshan soo istaagaya adii maxalla ii sheegeen 5:20 koor casirka ayaa la aadaamay hadhowti markii la gaaro 5:00 waxaa la aadaami doonaa maxaa la dhahaa maqribka 7:00 ma cishaha ayaa soo galaya sinfaat yacni ilaa cishaa uu imaado maxallaa 5:00 waa salaada hoosta ayaa iska soo galeysaa waqtigan zaa'id ayuu isugu dhawaanaa salaada waxaa la yaabaa laakiin salaada subax inaad dukatid 6:00 ma way gaartaa waqtiyada qaar way dhacdaa 6:00 salaada subax dukatid waxaa la yaabaa inaad isweydiinaysid sidee aad salaada ku dukataa ani salaada marka kasoo baxay terminaalka waa soo weysa qaataa mar walba meel aan istaaga haddii waqtiga salaada la joogin meeshaas ayaa ku tukadaa ma fahamtay haddii lacal la ay dhacday in salaada iga jabto maxaa mashquul aha galeeto ama wax kale ay qabtaan dukaamada qaarkood markii la istaago waxay leeyihiin mashquulo meelaha shidaalka oo kale waxay leeyihiin mashquulo soo mashquulaas ayaa kasoo weysa qaataa oo yani salaada si yani aa u tukado salaada ku xigto soo marka sidaas ayaa sameeyaa salaada intaa maxaa safarkan ku jiro waayo maxaa la yaabaa waqtigii in maxaa la cariir oo salaada iskula dhowdahay mar walba meel aan istaagin inaad dukado haddii aa ka gaar waa meel aan istaagin waxaa laamiga gees uga baxaa waxaa jirto meelo loogu talagalay dadka safarka maarkino baabuurada waaweyn inay ku nastaan meeshaas aa istaagaysaa meeshaas salaadaas kiga dukanaysaa waa ka soconaysaa yacni dhib ma ahan yacni salaada ma jirto qiil aa uga tagi karta mafaanta haddaa safar ku jirto yacni meelo badan la istaagaa jirto salaada ku jugi kartid haddaa weysan qabin xitaa meelaha shidaalka oo kale mashquulo ayay leeyihiin dukaamada cuntada qaar aa mashquulo leh meelahaasaa kule xag kartaa ka weysa qaadan kartaa
dadka badana wadooyinka ku arkeysid waa dad waaweyn arur badana ku arkeysid wadada baladan marka barafka xilligiisa loo dhawaado ayaa wadooyinka qarka laga suraa taas macnaheedu waxay tahay baashan hadeesan wadada dhinac ugu oolin wadada kuma socotid oo wadada waad ka baxsan tahay ama yaani meel aad wadada laamiga ahayn ayaa ku socotaa xagga way ku taalaa xaggaas hore way ku taalaa laamiyada dhan waa lagu dhejiyaa laamiyada aan lahayn marshibiyadii dhinac ku lahayn dhan waa lagu dhejiyaa taas macnaheedu waxay tahay baashan hadee meeshu ku oolin wadada kuma socotid ama haddii yacni laamiga ku socotay baashan aad ka weyso wadadii waa ka baxday teeda kale habeenkii marka la gaaro nalka iftiinka markay ku dhacaan qeybta cadde way iftiimaysaa nalka markuu ku dhaco oo reflex waxaasay leedahay
si aad u ogaato wadada meesha aad ku socoto iyo meesha aad laamiga ahayn sababtaas aa bahalada lagu dhijiyaa wadooyinka ka dhan camrin aa arkiisan cidna ma gado adiga ayaa iska gadaayo meeshaana iskaan saareysaa websaitka ayuu ku geenayaa kadib waxaa ku xireysaa 4912kaada nambar social numberka ku xireysaa kadib waas adi yacni si electronic aa iskaga gadaysaa cidna ma joogto dukaanka suuxi waa la furaa waana laga tagaa yacni cameroon aa ku xiran laakiin maxaa la sheegay cid bini aadana ma joogi oo kaa gadaya dukaanka dukaanku waa imaaday laakiin waxaa la xiraa 19:00 la xiraa 7:00 la xiraa ana 10 daqiiqo soo dib dhacay dukaanku waa la xiraa soo hadda waxa waa kuwa driver support ka waa ku dhahay dukaanku waa la xiray stop kan baus ku qabto ay ku yaalaan taas macneedu waxay tahay wadada hadda baahlada ka weysid wadada caadiga kuma socotid yani haddii uu baraf zaid yimaado marba jirti suudan inta ku noolaa cimrigeega 2016-2016 waxaa imaada baraf jilbaha gaaray oo aad u tiri badan yani laba maalin traffic dhan joojiyay yani bas tren waxba shaqeynaynin soo marka baraf noocaas oo kale yimaado hadduu yimaado ama ka daran calaamadahan wax taraayaan inta kaleeto wax ma taraa yani laakiin way fiican tahay in la arko waayo mugdi markay tahay waa arkaysaa wadada meesha ay ku taalo iyo meesha ay ku wadan fiiri waa arki kartaa ilaa leerka intuu leerka qabanayo way iftiimayaan yani way fiican tahay yani darawalka siduu u ogaado wadada meesha ay ka jirto waayo wadada way leexleexanaysaa sida arkaysaan markay full light-ka aad shidatid waa arki kartaa nalalka bahaladaan meesha ay ku yaalaan wadada meesha ay ka jirtana waa ogtahay ugu dambeyn waxaa imaaday magaalada Tabori waxaa waaye ii sheeg waqtiga 8:50 magaalada Tabori ayaa imaaday kolay magaalada iftiinkeeda ka garanaysaana magaalada soo kale marka insha allah don't ever change for anybody don't ever change your soul don't even listen to him he don't know nothing at all try not to get too involved but really it's breaking my heart How you keep changing for him? Never forget who you are. You butterfly.